jaamacadda Burco ayaa waxay munaasabad ballaaran oo qalin jabin ay u sameysay difaacii toddobaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco oo ka koobnayd 104 arday oo bartay kulliyadaha kala duwan ee ka mid yihiin beeraha, xanaanada xoolaha, waxbarashada, horumarinta bulshada, dhaqaalaha, IT-ga iyo sidoo kale kulliyadda caafimaadka. Munaasabadani ballaaran oo ka qabsantay hoolka jaamacadda Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, aqoonyahanno, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale waalidiin iyo ardaydani kala duwan ee qalin jabisay. Ugu horreyntii oo munaasabadaasi waxaa hadalo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Burco Professor Saleebaan Tirir Cabdi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey jaamacadda Burco iyo sidoo kale hay'ankeeda waxbarasho, isagoona sidoo kale gudoomiyuhu hambalyihii bogaadini soo jeediyey ardayda qalin jabisay. Arrintan maanta aynu u dabaaldegayno waxaa lagu gaadhay dhowr tiir oo runtii isu dheeli jiraan. Tiirka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, waxbaridda. Qodobka labaad wuxuu ahaa cilmi baarista in jaamacaddu aad ugu tallaabsato. Tiirka saddexaad ee jaamacaddu aad aan uga qayb qaadanna waxa weeye waa arrimaha waa adeega bulshada, adeega bulshada oo isaguna aad iyo aad uga xag jira oo afar qodob oo sugan aanu kaga qayb galno. Kow, dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo beeruhu had iyo goor bishii ama lixdii wiigba mar bay u baxaan xoolihii, inkastayna ka yaraadeen dhakhaatiirta dadka oo iyaguna magaalooyinka u baxa had iyo goor waa caado jaamacad. Qodobka saddexaad waxa weeye macallimiinta aanu tababarro oo iyagana markaanu tababarka siino aanu ka daba tagno oo wixii tilmaama aanu siino. Adeega bulshada aanu ka qayb galaayee kale waxa weeye inaanu masalan haddaan tusaale ruus qadii wax ay qarxaan cudurrada iyo abaaraha iyo waxyaalahaasina combat baanu u nahay. Waxaa keliya oo aanu idiin caddaynaynaa, idiin tasdiiqinaynaa, idiin sheegay 34 jaamici inay ka baxeen jaamacaddan oo ka qaadanayeen maanta digrii. Geesta kaleeto waxaa halkaas hadalo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliland Dr. Yuusuf Cali Ardo, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Soomaaliland, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha waxbarashada, gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeto bare saabka gobolka Togdheer, waxayna dhammaantoodba bogaadiyeen jaamacadda Burco iyo sidoo kaleeto ardaydani ka qalin jabisay jaamacadda. Ambaliyada ugu horreysa waxaan ku wajahayaa ardaydii muddada intaa dheer dariiqa ku soo taagnay oo weliba aan hubay inay yihiin ardaydii markii aan xilka wareejiyeyna joogtay. Guud ahaan ardayda maanta qalin jibinaysa, intii la bilowday in badan oo ka mid a iyadoo maanta aanay nasiib u yeelan inay qalin jibiyaan. Jaamacadaha ummaddu ay wada leedahay in la koriyo oo wixii hanti iyo dhaqaale aynu haysano aynu gelino aad bay muhiim u tahay. Waxaan hambalyo aad iyo aad u ballaadhan iyo tahniyad u dirayaa ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Burco, waalidiintooda, maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco. Waxaa laga rabaa aqoontaasi nolosheenna inay ka muuqato, dhaqankeenna inay ka muuqato. Waxaan doonaynaa in dhaqankeenu isbedelo, in midabkeenu xataa waa inuu isbedelaa, sidaynu u labisannahay waa inay isbedeshaa. Af soomaaligeenu af soomaali adag buu ahaa, waa inay shukran iyo waad mahadsantahay iyo ay walaal ku soo noqoto. Waxa weeye ayaa loo baahan yahay, aqoontu waa taas weyn. Qolada caafimaadkana waxaan farayaa magaaladeenna baahi badan baa loo qabaa. Waxa weeye adeega caafimaad waxaa la idinka doonayaa waxyaabaalihii dhakhtarka lagu yaqaanay. Waxaanan idiin sheegayaa dee Burco inay kaga horreeyo dhakhtarnimo ku shaqeeyey, hayse odhanina hanti baa ka helaysaan fara badan. Dhakhtarnimada dunida oo dhan hanti lagama helo, laakiin sharaf baa laga helaa, magac baa laga helaa, sumcad baa laga helaa. Haddaad istidhaahdo lacag raadso, intaasaad seegaysaa, waxa weeye lacagna kama helaysa. Runtii waa xaflad qalinjabin, waa xaflad leh in hambalyeyno sababta aan u soo gaaanigunina waxa weeye inaan ina hambalyeyno oo ninaado hambalyo inta qalin jabinaysaa. Isku soo wada xoriyo difaacadii toddobaad ee ka qalin jabisay jaamacadda Burco ayaa waxaa markii ugu horreysay ku jiray 7 dhakhtar oo ka qalin jabiyey kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Burco. Waxaana waqti xadirkan ee jaamacadda Burco ay si rasmi ah u bilowday darajada labaad ee masterta. Waa Khalid Bakayle, fogaanta Rogo Xorta, Star TV.